dhaxal sugaha boqortooyada sacuudi carabiya maxamed binu salmaan <Prison> ayaa si hoose ugu sheegay suxufiyiinta hadal hanjabaada oo ahaa inuu cunnaqabatayn ku soo rogi doono imaaraadka carabta sanadkii hore <language> sida uu shaaciyey wargeyska wall street jornali sida laga soo xigtay wargeyska maxamed binu salmaan ayaa u sheegay koox saxufiyiinta bishii desembar ee sannadkii hore oo arbixin kooban oo sir ahaan uu ugu yidhi isagoo sheegay inuu u diray imaaraadka carabta liisda labaada wuxuuna ugu digay inuu kusoo rogi doono tallaabooyin cunaqabatayn ah oo adag haddii ay sii socoto laxifaaltanka sacuudiga marka ay timaaddo arrimaha waaweyn ee siyaasadda sacuudiga ee gobolka iyo ururada waddamada shidaalka dhoofiya wo ay ka sii darnaan doontaa wixii aan ku samaynay qadar ayuu yidhi dhexal sugaha boqortooyada maxamed bin salmaan isagoo ka hadlayay cunaqabataynta qadar ee sannadda laba kun toddobaiyo toban ee rayaad ay hogaaminaysay taasoo dowladda qaliijka sida imaaraadka iyo baxrayn ay saareen dalka qadar xayiraadan ayaa laga qaaday sannadda laba kun kob iyo labaatan binu salmaan ayaa la sheegay inuu u sheegay saxafiyiinta sacuudiga ee in imaaraadku uu dhabarka ka tooganaya sacuudiga isagoo ugu digay in abuudabi ay arki doonto wax aan ku samayn karno daxalsugaha boqortooyada sacuudiga maxamed binu salmaan iyo amiirka imaaraadka maxamed binu sayd ayaa muddo dheer la soo wariyey inay isku xumaayeen inay isku hayeen ujeedooyinka siyaasadda arrimaha dibadda ee gobolka gaar ahaan yemen halkaas oo labada waddanba ay ku qaadeen dagaal ka dhanka falaagada xoutiyiinta laakiin isla mar ahaantaaba waxaa labada waddan ee sacuudiga iyo imaaraadka ka dhexeeya xifaatanka dhanka hoggaanka laakiin isla mar ahaantaaba waxaa labada waddan ee sacuudiga imaaraadka ka dhexeeya xifaalta dhanka hoggaanka taasoo sii cakirtay arrinta dalka yemen riyaadi abudabi ayaa sidoo kale ka dhexeeya khilaaf xooggan oo la xidhiira dhanka ururada waddammada shidaalka dhoofiya ee obig oo labaduba xubno ay ka yihiin laakiin sacuudi carabiya ay door hogaamineed ka qaadanayso bishii oktoobar ee sanadkii hore imaaraadku waxa ay ku eedeeyeen dariskooda sacuudiga inay ku qasbeen inay oggolaadaan in la jaro wax soo saarka saliidda ee waddamada taasoo keentay in imaaraadku uu ku hanjabo inuu ka baxayo ka mid ahaanshaha ururka oobig inkastoo ay labada dhinacba ay isdhaafsadeen hanjabaado haddana labada dal iyo xulafadoodu waxay ku guulaysteen inay ka hortagaan in khilaafkoodu cirka isku shii shareero waxaanay inta badan ka ilaaliyeen inuu u soo baxo dhanka saxaafadda iyo goobaha diblomaasiyadda sida laga soo xigtay wargeyska wall street jornali oo soo xiganaya ila aan la magacaabin ayaa sheegaya xiisadda u dhexaysa labada nin ee kala hogaaminaya imaaraadka iyo sacuudiga ayaa sii socota ilaa ay heray gaartay in bin salmaan iyo bin zayd aysan wada hadlin muddo lix bilooda